wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida mudane maxamed mahdi aadan iyo sidoo kale wasiir xogeenka xafiiska mudane maxamed abdirahmaan oo maalmahan bakormeer shaqo ku marayay qaar ka mid ah magaalooyinka ay ka socdaan mashruucyada xafiiska garwadeenka ka yahay ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka qorraxay ee magaalada qabri dahar waxaanu booqasho kormeer ugu nimidnay saddexda gobol ee gobolka jarar gobolka qorraxay iyo gobolka shabeelle waxyaalahan u nimid waxaa ka mid ah inaan dardar gelino hawlihii shaqo ee xafiiska u yaalay oo ay ka mid ahaayeen dhisidda federationka dhalinyarada iyo ciyaaraha kuwaasoo qayb ka ahayn qorshaha boqolka maalmood ee aan ugu talagalnay inaan fulino taasoo hadda meel fiican noo maraysa waxaa kaloo aan u nimidnay inaanu kormeer ku sameyno mashaariicdii ka socday gobollada oo ay ka mid yihiin qabri bayax dhagaxbuur iyo qabri dahar iyo guday kuwaasoo garoomo ka socdaan islamarkaana ay jiraan xarumo dhalinyaro oo iyaguna qorshaha ka mid ahaa in laga qayb geliyo dhisidoodina socoto marka waxaan u nimidnay inaan arrimahaas sidii ugu haboon noqon lahaayeen iyadoo istaraatiijiyadda dalka iyo deegaankuba ay ka mid yihiin in la kobciyo dhalinyarada iyo ciyaaraha islamarkaana federationka dhalinyarada iyo kuwa liiga iyo kuwa ciyaaraha intaba la dhiso islamarkaana tiam baana la socda tiamkaasoo ka shaqeynaya in federationada dhalinyarada iyo kuwa ciyaaraha labadaba la dhiso marka qorshe si fiican buu noogu socdaa waxaa kaloo nu nimidnay kormeer inaan ku sameyno garoonka kubadda cagta ee dhagaxbuur iyo garoonka kubadda cagta ee qabri dahar dhagaxbuurna la bilaabay qabri daharna do hadda aan bilaabidiisi wareejinay qandaraaslihii gacanta ku hayna aan ku wareejinay shaqadiisuna hadda aan rajeynayna in si fiican loo bilaabo islamarkaana la dardargeliyo marka arrimuhu saasay u socdaan sidii loogu talagalayna waxaan rajeynaynaa inay u socdaan sida uu wasiirku sheegay mashruucan maanta waxaan halkan aan ku suganahay waa maamulka magaalada qabri dahar waa mashruucii garoonka kubadda cagta ee maamulka magaalada loogu talagalay dhulkii waan la wareegnay mustaqbal haddii ilaah yidhaahdo waxaan rajeynaynaa inuu wax ka bedeli doono geeska gobolka oo dhan in ma garanaysaa tartamadiisa iyo gobollada u dhowba in ma garanaysaa haddii ilaah yidhahdo ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarta kubadda cagta ee kala duwan midda kale wuxuu magaalada kusoo kordhin doonaa isbeddel dhinaca dhalinyarta haddii ilaah yidhahdo oo aada muhiim u ah maxaa yeelay dhalinyarta laftirkeeda haddii wixii ay ku mashquuli lahaayeen xirfado kala duwan ay ku baran lahaayeen laftirkeeda in looga faa'iideeyo dhinaca sportiga laftirkiisa waxay ka bedeli doontaa wax aada muhiim u ah ilaa waxay ka bedeli doontaa tartamada heer qaran ee la samayn doono iyo wax ka bedeli doontaa maamulka magaalada qabri dahar insha allah waxaan u rajeynayaa dhalinyarta uga faa'iideeya garoonkan la dhisaya insha allahu tacaala koley ka xukuumad ahaan iyo ka xafiis ahaanba wixii qorshe ee ku aadanaa already qandaraaslayaashii iyo ma garanaysaa waa lagu wareejiyey waxaan rajeynaynaa qandaraaslaha laftirkiisa inuu noqdo mid lahaansha leh oo sidii loogu talagalay u fuliyo mashruucan si bulshada wax looga bedelay inuu qeyb isaga laftirkiisa ka noqdo waan ku boorinayaa maamulka magaaladana waxaan ka rajeynaynaa iyaguna inay dabagal fiican ay ku sameeyaan lana dardargeliya shaqada lana garab istaago qandaraaslaha waxyaabaha caqabadaha mararka qaarkood kusoo baxayaan in dee si xal guud a loo wada xaliyo dhulkan saad ujeedaan waa dhul ballaaran oo dan guud ahaa kabac in loo diyaariyay baleenka loogu diyaariyay master baleenka ku jira loogu talagalay stadium qabri dahar inaga dhiso wuxuu isugu jiraa boqol sideetan iyo lix mitir iyo boqol iyo sideetan iyo afar mitir ba kooban yahay saa ujeedaanba afarta dhan waxaa ka maraysa waddo master baleenka oo saxa u leeyahay waxaan rajeynaynaa in lagu najixi doono sharaf iyo qiimo iyo ma garanaysaa qurux ba usoo kordhin doono magaalada qandaraaslaha iyo mas-uuliyiinta ma garanaysaa bixisana waxaan ka rajeynaynaa sida ma garanaysaa ugu dhaqsaha badan uguna habboon inay ma garanaysaa u dhisaan ama ma garanaysaa ay u dabagalaan annana kontroolkiisa iyo ma garanaysaa joogitisinkaan leenahay marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan bulshada u sameyno oo ka faa'iidaystaan qabri dahar stadium maadaama magaalada oo min stadium lahayd hadda ka hor magaala ay lahayd garoon yar oo soo jireenaha waxaan door birnay inaan sameyno garoomo badan si ma garanaysa dhexgalka bulshada iyo ma garanaysaa dhalinyarada iyo ma garanaysa meelaha lagu daaliyo la sameeyo marka garoonkan wuxuu ka mid yahay garoomada loo diyaariyay maamulka magaalada qabri dahar bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa cabdifatahdi khaliif madaxbaseedka dhalinyarada sportiga maamulka magaalada qabri dahar kulley mas-uuliyiinta iigu horreeyey waa inta badan hadalka dhameeyey waxay raddan ku noqda qeybta dhalinyarta waxaan aada iyo aada maxaan ku dhahay magaranaysaay maanta usoo dhoweyneyna oo nin badan maxaan ku dhahay magaranaysaay aan hami badan iyo maxaan ku dhahay magaranaysaay dilo badan aan ka qabnay in dhalinyarta maamulka magaalada qabri dahar iyo guud ahaanba gobolkan in maxaan ku dhahay magaranaysaay garoon standard macnaha laga sameeyo iyadoo oo maanta maxaan ku dhahay magaranaysaay la bilaabay
garoonkii maxaan ku dhahay magaranaysaa standard dhiga ah ee garoonka cagaaran ee standard dhiga ah garoonkaas oo maxaan ku dhahay magaranaysaa maanta qorshihiisa la bilaabi doona haddii la yiraahdo een wuxuu dhalinyarada ka bedeli doonaa wax badan oo maxaan ku dhahay magaranaysaa ay in badan maxaan ku dhahay kaga mashquulsanayaan ayuu ka bedeli doonaa in badan waxa soo ragaadiyay oo maxaan ku dhahay magaranaysaa aad loogu soo rafaaday dhalinyarada inta badan garoonka carramadooda ee macnaha boardka iyo magaranaysaa dhibka badan leh aya aad loogu soo daalay aad loogu rafaaday maadaama wadan xilli macnaha casri ah maadaama la marayo waqti casri ah oo hadda waqtiga tiknoolajiyadu ay isbedelayso in balqaybta sportigana iyadana in garoomo cagaaran oo san raadiya macnaha in laga qabto iyadoo xukuumadda si guud ay u qaadatay gobollada iyo koonsolada in laga sameyn doono garoomo maxaan ku dhahay caalami ah ay ka mid tahay maamulka magaalada qabri dahran meelaha macnaha nasiib ku yeelatay in garoon macnaha caalami ah loo sameeyo iyadoo tartanka 11 gobol iyo 6 koonsol ee lagu qaban doono in badan jijiyo lagu qaban jiray eegana laga yaabo inay wareegto noqon doonto oo kol maxaan ku dhahay maamul magaalooyinka macnaha lagu qaban doono sida dhagax boor qabri dahar goday iyo maxaan ku dhahay magaranaysaa meelaha lamidka lagu qaban doono hadduu la yidhaahdo sidoo kale wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa la kulmay guddoomiyaha gobolka qoraxay mudane fuaad yuusuf maxamed mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay sida la iskaga kaashan lahaa horumarinta iyo jihaynta dhallinyarada iyo ciyaarahaba hawl lagu taagnaydo dhalinyarta oo garoonkii maxaa ku dhacay su-aalihii taagnaan inshaallah maanta waad furtay haddii mar aad booskii iyo injineeradii iyo wixii isku wareejisay dabatoon kaaga mahad celinayno waa waxay ahayd batu boob lagu taagnaydo dhalinyarta xaggeeda oo gobolkii jarar waa la dhagax dhigay shabeel la waaba gebagaboobaya maxaa qoraxay reebay bay meesha taagnayd marka tu boog markaa furantay bay noqonaysaa tiamkiini insha allah cusbaa xabiska ku cusbaa aada furaysaan bay noqonaysaa oo dee dhalinyartii ay noqonaysaa dhalinyar dee ku heelan hadda koobab bay qabsadaan garoomo yarar oo kuwii rooga iyo koobab ku dhigtaanoo waad yaabi bulshadu siay ugu waanjahaynay dhalinyarta tiimamkii waa la kala qaaday kilib culusti rag waaweyn oo maayar ku jira ayaa tiimam ah oo nin yar loo ogolayn tiimam waaweyn oo rag waaweyna la sameeyey oo ciyaarta gelay saa darteed marka waxaan dhihi lahaa anigu kolley waato dhalinyar ahaan ay isbeddel ay ka muuqato xagga federationka iyo nidaamka kolley hawlihii tabarucaadka dee waan ka wada shaqeynaynay focalka iyo dhalinyartii xagga laga soo diray sportiga degmaba degma usii dhiibaysay degmaba degma usii dhiibaysay maadaamaysa iyagu gaadid haysanin haddana dee shaqooyinkii haddii tala bilaabayo ay tahay kolley xubinkan heer gobol ee nala jooga waan kala abdheed qaadanaynaa oo qorshayaasha uu socdo iyo qaabka uu socdo iyo qaabka uu degmooyinka u gelayo jadwalkiisa markuu isiiyo ana qaabkii aan ula furi lahayn ayaan falinkeeda qaadanaynaa insha allah haddii la rado marka ka xafiiseed dhalinyar ahaan kolley dee waato aan ku haweynnahay un in dhalinyartu la jaheeyo oo loo jaheeyo dhinaca sporti waayo qofka hadduu sportiga xaggeeda u jahaysto siuu niyad u siiyaa arrimo siyaasadeed iyo wax kale ma jirto oo waxbarashadiisa iyo kubadda un ciyaarayo marka maskaxdiisa wuxuu ku jirayaa un inuu ciyaaro un kubaddaas marka taana dee waaniga madcelinaya waa niga soo dhaweynayaa mar koobaad iyo mar labaad soo dhawaadaan leeyahay shaqadana waan galaynaa insha allah sidoo kale